waxaanu halkan doonaynaa inaan ku shaacino. Waanu ognahay in dhibaatadii halkan suuqa waaheen ka dhacday inay meherado fara badan oo suuqan ku yaalla ay sababtay inay xidhnaadaan. Duruufta ayaa khasabtay in meheradaasi xidhnaadaan. Waanu jeclayn in meheraduhu waqti waqtigan ka horeeya in la furo. Dood badan markii la galay ee guddiga heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa waaheen dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha, markii laysu yimi waxaa ee laysugul tusaaleeyey duruufaha ku xeeran in suuqan dib loo furo, waxay guddigu go'aamisay in dhammaan meheradaha waddada jidka wadnaha kaga soo jeeda waqooyi in la furo. Laakiin waxaa reeban in wax baabuura ama kaariyoona ah ama nooc kasta oo ganacsi ah in waddada lala dhex yimaado. Waxay guddigu ogolaatay in meherad kasta oo ka soo jeeda dhinaca waqooyi kaga soo jeeda jidka wadnaha in la furo, oo qofkii lahaa uu furan karo, hagaajisan karo, nadiifsan karo, qofkii uu soo galan wax ka iibsan karo. Laakiin jidka hormara, jidka wadnaha aynu dhex taaganay hadda, waxaa ka reeban baabuurta, waxaa si loo ogoliyay dadku inay iyagoo lugeynaya soo galaan oo ay ka adeegtaan haddii adeeg ka qabsanayaan. Sidoo kale waxaa iyaduna guddigu isla garatay jidka ka taga Telesom ee hormara hadiya ilaa uu ka gaadhayo halkaa iyo mataqaanaa Basbaas, iyadana wixii sagada ka soo eegaya dhinaca galbeedka iyadana way furan yihiin, way garacsan karaan, qofku meeradiisa ayuu hagaajisan karaa, dadkuna iyagoo lugeynaya ka adeegan karaan. Isla waddada iyadana waxaa ka reeban wax baabuura inuu soo galo, wax baabuura inuu maro. Ciidamada amniguna waxay ku amran yihiin gawaaridu inaanay mari karin, inaan la dhigan karin, kaariyoona inaanu iman karin, meherad inaan laga dhex furan karin. Laakiin qofkii shicib wuu imanayaa, wuu ka adeeganayaa, isagoo u lugeynayana wuu ka baxayaa. Alaabtuu iibsado isaga ayaa tungiisa ku qaadanaya. Waana duruuf. Wixii meherad ah ee ka soo jeeda dhinaca koonfureed way sii xidhnaanayaan, waayo waa meherado biyo badan lagu rusheeyey, waa meherad dabkii laga jaray. Marka iyagu ilaa iyo amar dambe way sii xidhnaan doonaan insha allahu tacaala. Sidaa maayarku sheegay, markii aad loo daraaseeyey, assessment badan la sameeyey, baahida dadka la ogaaday, ana eegnay maxaan ku lahay rabadaan inay tahay caawa 10-kii dhexda lagu bilaamo lagu jiro, dadkuna xilligay wax iibsanayeen ay tahay dad fara badan oo waxa weeyaan guryahoogii xidhan yihiinna ay waxa weeyaan codsi badan iyo codsi badan ay sameeyeen guddida heer qaran, wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, taliyaasha ciidamada booliska, dowladda hoose. Waxaa la isla gartay sidaa maayarku sheegay, jidkaa wadnaha dhismaha ama sekadaha ka soo bilaabma maxaan kuhay khayreeda halkaana masaajidka, masaajid jaamaca gaadha ee qaybta waqooyi ka soo jeeda dhammaantood inay furan yihiin, dadkii lahaana inay furan karaan, ay wax ka iibsan karaan dadka. Waxaa reeban uun in baabuurta halkaa hadda lagu joojiyey waxa weeyaan khayreeda saasa u xidhnaanaysa, halkaa masjid jaamacuna saasa u xidhnaanaya. Wax baabuurihi ma soo dhex gali karaan, dadku iyagoo socday wax iibsanayaan, iyadoo la eegaya nabadgelyada, iyadoo la eegaya isku socodka dadka, iyadoo la eegaya inaanan jaam ayna gelin maxaan quraayay shaqada meesha ka socoto, ama maxaan quraayay in la nadiifinayo bacalihii gubtay ee waaheen oo qashinkii meesha laga qaadayo ay ku jiraan, maxaan quraayay isgaroogooyinkii cagafyadii oo dhan ku jiraan. Suurtagal ma noqonayso wixii badbaaday in la furo qaybtaa koonfurta ka soo jeeda sekadaha, wixii ka badbaaday lama furi karo ilaa iyo nadiifintaasi dhammaato. Laakiin labadaa dariiq ee hadda maayarku sheegay labadu wayba furan yihiin. Waxaana ka reeban uun waxa weeyaan baabuurta iyo kaariyoonayaasha iyo wixii kale ee iskarogooyinka, dhammaan wixii baabuur oo dhan iyo wixii kaariyooni uu ka reeban yahay.